السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تبع أصحابتي كهران شانل كي بيج كعبد الله نسجاي هدي كاعل دو أنا بديشين كقاب كت كحالينا نسا تصالة أنا بديشين كواكن قابت أنا يقوي على قاب كت كحالينا نسا يس يا ده هذي وحاس كاردي جاي وح سوق عي ما نسوق عن قاب كت كحالينا نسا waxaa dheesa window r aya computerka la qabanay kadibna qaybtan dadan ku soo baxday ayaa waxa meeshan aad ku qoreysa shift waxa la qabanaysa calaamada percentage kadibna waxa doorbanaysa tembi meel ay ku qoran tahay ama caadi u qor tembi qor kadibna okay dhe meeshan aad cilad key mice control a dhe delay iska tuur do all kadibna escape iska dhe aye ku soo laabo adaba edition kale double click leh yes leh waxaan jeclahay inaan hadda fahanteen qaabka uu soo kacay adaba edition markuu ka celiyo waana ku maasantiin la socodkiina jaaqadkiina waxaan idinka tagayaa sidaayo amaana Allah.